wadada jayga xagga naagsay u saaxatay ma taqaana aan aroorta halka markii la yiraahdo dhimataan la arkay laba anigu yaryar baa u dhinteen la yirmaan la weydan soo duugay kulan warbaahineed ay gordhow isku yimaadeen gudlaameedka xaafada Hilaac xuludaag ee magaalada Baladweyne ayna kasoo qayb galeen waxgaradkii bulshada xaafada ayay kaga deeriyeen xaaladda xaafada oo maalmihii ugu dambeeyay soo gaareen boqolaal qoys oo ku soo barakacay abaaraha isla markaana ka yimaaday deegaanada dhaca galbeedka Baladweyne kuwaas oo xilligan wajahaya xaalada adag oo dhanka nolosha isla markaana ay sheegeen inaysan helin wax gurmad ah oo kaga yimaaday dowladda federaalka maamulka Hirshabeelle iyo hay'adaha gargaarka waan meesha iskuugu nimid waa dan waa dhibaato aawreysa dawladda federaalka aawreysa Hirshabeelle ku eegto maamulayaasha ama dadka deeqda bixiya oo hay'adaha ah waxaan codsanaynaa waa dhibaateysanahay waa iska kaani hilmaami laba sano idil koobo ma aragto macaawino ma arkin waxaan codsanaynaa ilgaar in la soo fiiriyo in la soo gaaro waxaa jira maanta abaaro dadaa ka soo qaay baadiye wadankii tuuladii oo Baladweyne xaafad xaafadii wax anaga ma aragta dinay walwadaag waxna loo siino waa mala waxaan hayno mala haddii la yiraahdo caawa ninaa gaajo u dhinti lama beensado hay'adaha waxaan ka codsanaynaa ilaaha deegaan in loo soo gaaro in loo yimaado dhibaatadaas aan soo sheegnay in wax laga qabto wadanka waxa ka socdo abaar baana ka dhacay abaarahaasaan ka midnahay ayaan lahaayo dad baan ugu soo wada qaxay oo meelba ka yimid barakacayaal badanan yacni nagu soo qaxay oo xaafadda Hurdaag meel walba ay dhooban yihiin dadkiiaas waxay u baahan yihiin in wax loo qabto hay'adaha caalamiga ah iyo ummadda Soomaaliyeed nin walbaba wixii yacni uu noo kari karo hana siiyo hana la soo gaaro si degdegay walaalaha islaanka dawladda waxaana dadka degan xilowadaag laba sano waxaan aranay ama heysan ma jirto dad iska danleyana ogoleeyanahay walaalaha nagu soo qaxay waxaan gacan ku heysan ma jirto waxna og ma leh in la soo gaaro waxba waxna looga qabtay lama arko marka xaal ilaaha og dadka walaalaha ah way soo qaxaan nagu soo qaxaan wax hadda xaalkooda ilaaha og marka wixii nala tari karo ayaantan wax oo na soo gaarayna ma arag maamulkana waa na hilmaameen ayidii waa na hilmaameen meeshan waxaa ka jirta baahi aad iyo aad u ba'an baahidaas daraaddeed baahida ilaahay baa dabooli karo walaalayaal waxaan igu codsanaynaa inaad aadil gaar noo yeelataan gudlaameedada xaafada Hilaac oo dhankooda hadallada iskaga dambeeyay ayaa sheegay inay jiraan dad xita halkan gaajo ugu dhintay ayagoona tilmaamay in xaafadan muddo aan helin wax gurmada madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaah Xuseen Guudlaabe ku xigeenkiisa mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed xildhibaanada labada gole ee dowladda Hirshabeelle ee deegaan doorashada ay tahay magaalada Baladweyne dowladda federaalka iyo hay'adaha samafalka ayay ugu baaqeen in degdeg ay kaga jawaabaan xaaladda xaafadan iyo guud ahaanba magaalada Baladweyne muddo laba sano xaafadan walwadaa kaaba yaraatay wax ku soo leexday ma jirto hadda maalmo dhowaad waxaan arkaynay dad far badan sida hadda ma taqaanaa masaajidkan urwaayo kale naag iska socota asaaga ka dhacday waa dhimatay wadada jayga ka xagga naagsay u saaxatay ma taqaanaa aan aroorta halka markii la yiraahdo dhimataan la arkay laba anigu yaryar baa u dhinteen la yiraahdo maan la weydan soo duugay marka maamulka degmada ilaa heer gobol ilaa heer federaal waxaan ka codsanaynaa in xaafadda walwadaag oo dayacan oo la iloobay oo dadkeeda ay baahi ba'an ay ka jirto qoxooti fara badan ay ku soo qaxeen in si degdeg ah ma taqaanay dadkaas ilgaar loogu soo fiiriyo saddexda ruux ee kula nool nin kasta waxa wataa ama 7 cunug ama 8 cunug oo wataa guri kasta waxa kula nool dadkaas oo ka soo qaxay dad beereley ka soo qaxay baadiye iyo dad soo xoolo beeleey oo xoolalaan laqdo xoolii ka baabeen intaba isku jiraan wax dhaqaale midna inay gacan aan la helin dadkaas oo kamid ah wax dhibaateysan dad waxaa jira ilmahooda ay maanta ay u waayeen waxay siiyaan nafta ka baxday dhibaatadaas ay iska jirto waxaan doonaynaa Hirshabeel waxaan doonaynaa mid gobol mid degmo hay'adaha dhammaan wax dhaqaale min inaan helin waxaan codsanaynaa arintaas in si degdeg ah loo soo gaaro
baahida xaafada howlwadaag markaan ka hadlayno dadkii marka hore xaafada howlwadaag deganaay ayay kaaba baahnaayen muddo saddex sano ilaa xilliga koronaha wax ma helin ayadoo sida tahay aad dadkii beeraaleydahay beerihii biyo ku tabcadeena waayeen abaaraa qabtay waa iskiga soo qaxeen xaafadihii ay ku soo qaxeen dadkii tuulooyinka deganaay kore oo baadiyaha ama xoolaa lahay ayagana xoolayaha ka baahay xaafadihii kusoo korqaxeen dadkaas soo barakacay allah muddo laba sano ay xaafadda dhex degan yihiin oo dowladkuusi mudguule walaalaha diriska ay la nool yihiin dadkii ay la noolaayeenna marka hore matabar buudnaan ayagana ayagay lamid noqdeen waxaan ka codsanaa maamulka gobolka midka degmada midka federaalka hay-adaha deeqbixiyaasha dadkaas masaakiinta oo meesha ku rafaadsan oo xaafadda howlwadaag ku rafaadsan oo muddo saddex sano aansaan loo soo fiirinin inaa dowladda ku sii matagul yahay dadkaas la soo gaaro wax lala soo gaaro gaar ahaan waxaan cabasho u diranaynaa dowladda federaalka soomaaliya oo ummaddan iyada ay mas-uul ka tahay markii hoos loo soo dhigo laga soo noqday waxaa mas-uuliyadda gaar ay saaran tahay dowlad federaalka hiir shabeelle waayo waddanka maanta wuxuu qaatay federaalism annagana waxaan nahay shacabka ka tirsan maamul goboleedka hiir shabeelle waxaan deganahay degmada beledweyne gaar ahaan xaafadda howlwadaag maxaa yeelay xaafaduhu waa asal waa farac barakaca waa imaada abaarta ilaah keen hadday baxaan dadkii barakacay way noqonayaan laakiin dadkii xaafadaha u degnaa oo lagu soo barakacay oo loo yimid haddii dadkii u soo barakaceen ay jelmo shaah ay u karin waayeen waa nasiib xumo waa ayaan daro waxay si gaar ahaan arrintaa u saameynaysaa degmada gobolka beledweyne maxaa yeelay degmada afarta xaafadood ayadaa mas-uulka ah inay u qiilo dhaamiso xaafadii ay u cara baabiso dadkii la soo ogaado annagu waxaanu nahay guddigii xaafadda ummadda iyo maamulka u dhexeeya waxaad arkaysaa dad badan oo annaga inay noo imaadaan wax nabarsana ilaah waa waxbixin karo xaafadihii waa lagu baaba'ay gaar ahaan howlwadaag waa la iloobay waa la hilmaamay madaxweynaha hiir shabeelle madaxweyne ku-xigeenka mudane dawageed guddoomiyaha gobolka cali jeyte cismaan guddoomiyaha degmada dhicisow in intaas afarta xaafadood magaalada beledweyne ay ka kooban tahay ay hoos u eegaan dadku shacabka maanta ilaah bay gargaar ka waan ayaga unbaa ka mas-uulle si doqsiyo badan degdeg badan in dadka bulshada cawanayso inay wax nagala soo qabtaan ay nagala soo gaaraan cabdishakuur maxamed xasan warbaahinta shabeelle beledweyne ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed